maanta waxaan halkan u joognaa oo maalin aad u qiimo badan inaan si rasmi ah aan u shaacino aan u sheegno inaan la wareegney xarumihii ay baneeyeen 2000 oo kamid ah ciidanka Artemis taas oo heshiiskeedii horey loo galay waxa xaqiiqa ah walaalaheena Artemis oo muddo nala joogay inay shaqo wanaagsan nala qabteen waqti badanna ay geliyeen amniga dalka Soomaaliyeed sida ay shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen amni fiican waxa kale oo xaqiiqa ah in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen heer lagu halleyn karo amniga dalka ayna u diyaar garoobayaan inta ka dhiman dhamaadka 2024 oo ay dhici doonto bixinta askariga ugu dambeeya ee maaragta Artemis waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo dhammaan cid walba ka qayb qaadatay in ay fusho waajibaadkaas qaran ee maaragta loo idmaday wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii waqti badan geliyay tiimkii farsamada oo ka shaqeeyay in si maaragta nabada ay ula wareegaan xarumihii ay baneeyeen walaalaheena Artemis marka waxaa rabaa in guudaha shacabka Soomaaliyeed uu ku kalsoonaado ogaadana amnigeenii annaga inaan sugano inay tahay qayb ka mid ah xurriyadeena inay tahay qayb ka mid ah gobonimadeena inay tahay sidaas daraadeedna ay ku kaalmeeyaan wiilashooda iyo gabdhahooda inay ka qayb qaataan ama ay la wareegaan amnigooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hay'adihii iyo maaragta dhammaan ka soo qaybgalayaashii maaragta fursadaas lagu wareejinayo maaragta ciidamadeenii qaranka mas-uuliyaddaas ka qayb qaatay oo ay ugu horeeyso UNSOS iyo maaragta AU hay'adeedii kala duwan iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay waa mahadsantihiin